دولد فدرالك صومالي وحا اي سيدو ولسعوتا ابابلك ملتري او دولد كينيا مالمهان اي كودا اغا مانديرا يدا او هواني سجبهاد اي سيشارع الدراه دالكي دا اغو مرتيقالي سي سيحاسلوني الدرر اي اغا بورتقو دا هادالكا دولد سيدو كلا وحي اغاتي ان عيدما دا كينيا خوب اي مليشياد اي كوسو داد غريسي مغالا دا مانديرا سيد دولان قاون اي اغو سوقا دا مغالا دا بالا دا حاو اي غوبالكا قدو اي صلقيا دا عيدن كحوق دالكا صومالي اي كليهين اغاسي وحا سيدو كلا دولد صومالي كينيا اي اغا ديكتي ficilada gurcan ay ku wiiqayso nabadgelyada guud ee gobolka geeska Afrika waxaana markala ay ku celisay dawladda Soomaaliya in Kenya ay ka fiirsato faragelinta qaawan ay ku hayso arimaha Soomaaliya oo ka dhalan karta xasilooni darro saameyn ku yeelata amniga gobolka mas'uuliyiinta dawladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan talaabo kasta oo lagu xaqiijinayo madaxbanaanida siyaasadeed wada jirka dhuleed iyo ilaalinta sharafka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed dhinaca kale qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la hadlay Shabeel Latifi ayaa waxa ay si aad ah u soo dhaweeyeen digniinta loo diray dawladda Kenya waxaan leenahay Kenya aniga nama haysan jirin waxa ay wadaan wax la qaadan kara ma aha Kenya waligaa aniga nama guwaysan karto waxaan leenahay ma qaadan karto walaa si qara meesha aniga libaaxa afrikaan aha inkastoo aan baabayo sidii hore aan ahayn laakiin wili cudud aan leeyahay dagaalka Kenya gabdhaha ka qayb gali kara aniga Kenya aan tahay kama aha waayo Kenya biilaba biilkii ka goostay waxay la xaraxsan yihiin ogaano waxay ii keenayaan cudur lacag baan iga qaadanayay waana jiiday aqaligaaga shaqeynaya hadda Kenya mar ma anaga mana isla wasi kasto kayga anoo abwaana qorayga waa ii diyaar haddii Kenya wiiyo qor ma qaadan laakiin haddii Kenya ma samaa mandaras ka hadalnaa waxa waliba ciil ilaahay ku dhaaya soo baxna ciidankano xuduudda taagan waxaas waa dabal ilf aad bay u xunyihiin Kenya waxa la ogaatay waxa taano ha Soomaali ma yeelso dalkeeda inkastoo kala go'annahay haddana markay noqoto qadiyada Soomaalinimo waa wax taagan badeedina qaadan karin anay isaa weesi karin Kenya waxa lama yaan iimaan aan karaan waya maxaa ka dhalan kara hadii faragelintan ay sii wado Kenya waxa ka dhalan in Nairobi la sagan Nairobi ina Nairobi la saxaray maana soo wada ma saxanayaa wallah mandeera mandeera ma waa iska baxay wallah waxa uu yeeranaysaa gobolada gobolada waxa uu yeeranaysaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed waxa ka soo abaabulaysaa Kenya gudaheeda sidii dadka aan loo khalkhalgelin lahaa waa ognahay Kenya soddon kistano Soomaali bursanayd ayay ka faa'iiday dhaqaalaha iyo hay'adaha caalamka iyo wixii la heli jiray afka u dhigatay maanta oo xoogaa nolol aan noo iftiintay oo soo kabanayno oo dowladnimadii aan helay oo haddii alle ku roonyahay magacii Soomaaliya iyo jirtaankii qarnabadii dib u soo noqotay ayay diidan tahay taasay rabtaa in isbaara u dhigato anana ka yeelimayno Kenya waxaan leenahay laba mid inaan noqono dad walaalo ah oo is ixtiraama oo kaalnimada hela oo wanaag iyo horumarka iyo darasnimada iyo walaalnimada ka wada shaqeeya inaan noqono ama inaan noqono dad kala guuray oo bannaanka kala taagan oo cadow isku ah oo hubka isu gurta waana waxba isu reeban waxaan leenahay Kenya waxay dad ku jirtaa inaan nabadgelyada ka shaqeeyaan geeska Afrika haddii nabadgelyo la waayo tanimo walba wuxuu yahay inuu noqonayaa ka waxaan leeyahay aka fursada talaabooyinka gurracan ee qaadso dawladda Kenya waxa ka dhalan kara hadii sida faragelin ay ku sii wado Kenya walaal waxa ka dhalan kara waxyaabo badan ma ka dhalan kara waxa kamid ah inay ka dhalato alaad alaadna to ognahay ana alaad wax faa'iido ku jirin laakiin hadii Kenya faragelinta ay ku sii wado Kenya hadda ay ka wada hadda jamhado isoo fahmayno soo wada Kenya ku soo baynayso waxaan leenahay waa iska celinayna waxaan leenahay Kenya talo weydo la gudboonta Soomaaliya waa urdun maantaan xalla isheeg waxa ka soo baxday burbur ay ka soo baxday haatan waxa acti saaraysa wadadii dawladnimada waxa wanaagsanayd in ay maxalla isheeg ay taageerto dawladnimada Soomaaliya oo isla yihiin bariga Afrika waxa aan fiicil lahayd in ay maxalla isheeg urdunka Soomaaliya haddan ka socdo ay qayb ka raacdo oo ay taabacdo ay garab siiso ma aheyn maantaan in dib ay noo celiso misna ay jabhada ay soo hubeyso dalka ay qallaasay ay ka abuurto ay hoggaamiyo ku xajadi ay maantaan ay dabada ay ka soo riixdo marna ma aheyn waxaan leenahay marka Kenya kawaan tooba arinkaas si kastaba ahaatee shalay ayay ahayd markii dawladda Kenya ay ciidamo farabadan soo dhaaftay xadka ay wadaagaan Soomaaliya taa oo abuurtay xiisad dhanka militariga ah waana tan keentay in dawladda Soomaaliya ay mar kale digniin u dirto dawladda Kenya Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki Shabeel Latifi Muqdisho ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta
adigu isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dexo application kana oo isticmaala adeega IBS Mobile Banking.